بسم الله الرحمن الرحيم هبين واناكسن دقيستيالا هالكن واكيرن كسو دوادو قدوبادو قوة وين وركعاوا مدح وينها كون فرقال بيدو ماانتا مغدشة سو غاري اي مدح دي كليما مول قبل جدو ولي مقن قدومي يكو حيقين كي دلن يرادا قبل كهيران وحلكي اسكا عسيري حل مالمكور بلدوين على شابي كود دلين قدومي دلن يرادا قبل كهيران مشرح مدح وينه دكتور عبد الناصر عبد الله محمد ومانت لغو سودوي مقالة مقدشو مدح وينها قلمدوغو عيدا مدحوغا كدال بضيسو قطانك قوبها ديگانا دا قلمدوغا يكد عيان دورشا دالكا دولة دا كينيو شاكتين لصوق ابتايد دلن يرا كينيانا هو كوبيري دقال لما ياشال الشباب خوصو دعكو يميد قدارتا لغيي مقالة جوهر كدي مركي ودوين كاي حرين بيها وبيغا شابيلي هي غارة أفريقيا مركلة وجهي سم موجودة سد حاد وأعذر كدلاجة كورونا فيروس. بريمير وولد وفضيحة جناسك العجا يلوص ودرك رأى نوى درك تاسف فضو حد كلا سودك بلاي ستوكا. وهبين ماش مع تاريخ ضاي كوبا جنت هاي شن يلا بعتن كبش اللي حد جون سنة كلا بكون لبعتني يكو عو حنور رميورين مولد حاج عبدي. وما سنتا يونس دوران على ورسو صاريه نعاوة مدحونها الدولت قبلت كونفور قلبيد عبد عسيس حسن محمد لفتا قرين يوفدي اوهو قامين ايو ايا ماانتا سو قاري مقالة مقديشو سعودالك مدحونها ايا اهكا قيب قلك الشركة رئيس الوزراء حكومة صماليا محمد حسين روبلي اوكو عسومي مدح دو قلاه وضا تشيك قرنكا مسؤولين كاترسان لبادا قلاء الدولت ايا مدحونا لفتا قرين كسو دوويي قرنكا اذن عده waxana maanta wali muqdisho soo gaarin madaxda dowlad goboleedada galmudug puntland jubaland ee hirshabeelle xilli raysal wasaaro roobli uu ku casuumay shir looga hadlayo dardargelinta arimaha doorashooyinka sida qorshuhu yahay shirkan ayaa dhici doona maalinta bari ah waxana ka qayb galaya raysal wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxda shanta dowlad goboleed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir shirkaasi ayaa looga hadlaya hawlihi ka qabsoomay arimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii 27-kii May ee sanadkan iyo dardargelinta shaqooyinka harsan ee doorashooyinka gudoomiyaha ku xigeenkii dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa xilka iska casilay xilli maalmo ka hor magaalada Baladweyne Al-Shabaab ay ku dileen gudoomiyihii dhalinyaradaasi Cabdinuur Ismaan Aadan Arays ayaa warkan ka soo diray Baladweyne gudoomiyaha ku xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ee maamul goboleedkii Hirshabeelle Khadar Ahmed Abdulle oo maanta baahda warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Baladweyne ayaa ku dhawaaqay in iska caasilay xilkii gudoomiyaha ku xigeenka ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan is-caasilada ayuu ku sheegay sababo u gaar ah waxa uu dhalinyarada gobolka Hiiraan ka dalbaday inay iska caafiyaan gudoomiyaha aniga waa Khadar Ahmed Abdulle gudoomiyaha ku xigeenka hore ee ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan maanta ay tahay maalin jimca ah taariikhdu ay tahay 22 juun sanad 2021 waxaan rabaa inaan u cadeeyo umada Soomaaliyeed gaar ahaan umada reer Hiiraan inaan ka tago xilkaas oo ahaa gudoomiyaha ku xigeenkii ururka dhalinyarada waxaan ugu tagay sababo maarta aniga ii gaar ah waxaan rabaa maarta inaan mar labaad u cadeeyo dhalinyarada reer Hiiraan in xilkaas ay aan ugu tagay sababo aan ii gaar ah waxaan rabaa maarta in dhalinyaradu reer Hiiraan gaar ahaan reer Baladweyne inay nacfiyaan aniga iyo Allah naxariistay marxuum faarax muddadii aan soo shaqeeyay runtii waxaan ku soo shaqeeyay mid dadof adag maalinna ma jirin inaan maarta maamulo shaqeyno ama aan hawlo kale aan qabanno runtii waxaan u shaqeynaynaa waxa ahayd bulshada waxaan ka qayb qaadanay tartan sports oo magaalada waxaan ka qayb qaadanay kulmo wacyigelin oo weyn si aad darted muharramka in arrimahaas aan ka duulayo daruuf ii gaarna ay jirto in xilkaas oo muddo aan hayay haddana maratay waxaan rabaa inaan mar saddexaad aan halkan ka sheego in xilkaas aan isaga tagay wax siyaasada iyo wax dhalinyaro ah oo gobolka ama degmada aan ku jirin waxaan rabaa mar labaad inaan cafis weydiisto dhalinyaradii muddada xilka hayna waxa laga yaabaa sida aan u shaqeynayna in dadka qaar aysan maratay raali ku ahayn dadka qaarna ay ku faraxsanayeen duruuf adag noo soo shaqeynay markastana targetkan waxay ahayn sidii maartay dhalinyarada reer Hiiraan ay maartay horumar u gaar lahaayeen haddana waxaan jeclahay insha Allah ta'ala in la helo dhalinyaro baartay booskeena badasho oo ka shaqeeyo islaagilka bulshada oo billaah islaasilaada gudoomiyaha ku xigeenkii ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ee maamul goboleedkii Hirshabeelle oo muddo 10 sano ah xilkan hayay ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dhawaan gudoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Allah uu naxariistay Faarax Cabdi Cali Faarax Diir
ay gudaha magaalada Baladweyne ay ku dileen dagaalmayaasha Al-Shabaab Abdunuur Cusmaan Aadan Arays idaacadda kulmiye. Musharax madaxweyne Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa haya warsoo saareena caawa Yunis Duraan Cali. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyay Dr. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ka mid ah musharaxiinta uu taagan sanadkan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dr. Cabdinaasir oo u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2017 ayaa haddana mar kale u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya sida uu shaaca ka qaaday. Waxaa Muqdisho ku soo dhaweeyay musharaxan mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, ganacsato, waxgarad, odayaal dhaqameedyo, dhalinyaro iyo haween badan. Mudane madaxweyne adaan ku taageersanahay, waxaan aaminsanahay inaad tahay nin dhalinyarada wax u qaban doono. Insha Allah waan rajaynaynaa inaad ka soo baxdid xilkaas. Ilaa saakan asaa quraxda u taagana waan soo dhaweynaynaa. Insha Allah Ilaahay ha kula garab galo xilkaas. Waxaan ognahayna nin maandaaba uu nin aqoonyahana oo ditoora uu yahay oo waaye araga inuu ka soo bixi karo dhibkan iyo maartay madaxweynenimada oo istaahilo ayaan taageero u nahay oo gartaaganaya. Dhanka kale, Dr. Cabdinaasir ayaa waxa uu ka hadlay doorashada la filayay in sanadkan ay ka dhacdo dalka, isagoona sheegay inuu sanadkan filayay in dalka ay ka dhacdo isbeddel iyo doorasho uu rajaynayay inay shacabka Soomaaliyeed dhibka ka saari doonto. Doorashaduna sanadkan sidii hore way ka adag tahay, wayna ka culus tahay. Waxaana keenaya ahmiyadda ay leedahay doorashadan oo ah doorasho loo baahan yahay inay jihayso dalka, doorashadan oo loo baahan yahay inay noqoto doorasho qof walba oo Soomaaliya uu ka qayb qaato oo qolo gaar ah iyo xisbi gaar ah iyo shaqsi gaar ah aan loo dayn. Doorashadan ma aqbali karno in la yiraahdo anigu kama qayb qaadanahayo, kursi ma doonanahayo, kursina waxba kuma lihi. Waxaan doonaynaa sanadkan in shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay doorashadan wixii itaalkooda ay ka geystaan. Waxa lagu tartamaya ama waxa la isku dooranaya waxa weeye in laga taliyo aayatiinkeenna. Hadda 4 sano baa la soo dhaafay. 4 sano qof walba waxa loo baahan yahay inuu isqiimeeyo oo isku qiimeeyo dalkan meeshuu joogay, ama adigu shakhsiyan meeshaa joogtay 4 sano ka hor. 4 sano ka hor nabaddu intaan ma ka wanaagsanayd. 4 sano ka hor dhaqaalahaagu intaan ma ka wanaagsanaa. 4 sano ka hor adeega bulshadu intaan ma ka wanaagsanaa. Anigu waxaan ku baaqaynaa xisbi ahaan ama musharax ahaan in aan inii ballanqaadno in amniga waddankeenu uu ka wanaagsanaan doono, sidan in 4 sano kadib uu waddankeenu ka wanaagsanaan doono siyaasadiisu, sidan in adeega bulshadu ay ka wanaagsanaan doonto sida ay sanadkan tahay. Arintaas ayaan u taaganahay. Waxaanan mar walba ku soo celceliyaa waddan aan amnigiisa gacanta ku haysan ma madax bannaana. Madax bannaanida la sheegahay waxa weeye inaad adigu amnigaaga gacanta ku haysati. Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan mid adag, iyadoona musharaxiin dhowr ah ay u tartamayaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo ay ku jiraan madaxweynayaal hore oo dalka hore u soo maamulay. Madaxweynaha Galmudug ayaa ciidamada xooga dalka ka dalbaday sugitaanka goobaha ay doorashada dalka ka dhacayaan ee deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya. Madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdikaari Qorqor oo ay weliniyaa saraakiisha qeybta kulaatanaad ee militariga Soomaaliya ayaa maanta booqasho ku tagay qaar ka mid ah farsanka ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana halkaas uu kula hadlay boqolaal ka mid askarta ku sugnaa xero ciidamada militariga Soomaaliya ee ku leeyihiin duleedka xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdikaari Qorqor ayaa ciidamada halkaas uu kula kulmay wuxuu la wadaagay in muhiim ay tahay sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaasna ciidamada militariga Soomaaliya ee qaybta koowaad ee militariga Soomaaliya ay yihiin ciidamada sugaya goobaha ay ka dhacayaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdikaari Qorqor waxa uu sheegay in Galmudug ay waqti badan ku bixi doonto in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, isla markaasna ciidamada ku sugan deegaanada Galmudug ee ka tirsan dowladda federaalka yihiin ciidan kaliya ee dhiga kara dagaalka ay Al-Shabaab ku hayaan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Ugu hortaagan tihiin ugu burburisaan meel kasta oo ku haboon. Aad iyo aad baan jamaa celinaya. Waxaan leeyahay hawshiina halka ka sii wada. Mar u wada. Inta
kokamida dalkeena ay joogan cadawga argagaxsada inta dadkeena dalkeena ay amni iyo difaac u baahan yihiin waajibna ka saaran yahay waa u wada dhimanayna waana u soo dhimateen waana u soo shaqeeyseen halka ka sii wada insha Allah inaguna si buuxda idin garab taagana adinkoo waajibaadkiina horay u gudtay amniga soo shaqeeyay shaqeynaya maantay mas-uuliyadii hore mid ka ballaaran ayaa aad sii saaran tii hore la dagaalanka cadawga iyo ka shaqeynta amniga maantay waxaa dheeri ah oo waajibaad kale cusub ah inuu dalkeenu doorasho gelayo doorasho loo diyaar garoobayo doorashaduna ay leedahay mas-uuliyad iyo diyaar garow dheeraada guud ahaan ciidanka qalabka sida waxaan leeyahay diyaar garowgiina difaaciina heegankiina iyo howlgalladiina dardar geliya xasan axmed maxmed kulmi cadaad dowladda kenya ayaa sheegtay in la soo qabtay dhallinyaro kenyaan ah oo ku biiray dagaalamayaasha al-shabaab sakri maxamed salaad ayaa faahfaahinaya dowladda kenya ayaa sheegtay inay soo badbaadisay 300 oo dhallinyaro kenyaan oo ay al-shabaab ay qorteen si ay tababaro ugu siiyaan gudaha soomaaliya warkan oo ay baahiyeen warbaahinta gudaha dalkaasi kenya ayaa sheegaya in dhallinyaradan laga soo kaxaystay gudaha kenya ay al-shabaab doonayeen inay u adeegsadaan weerarada gudaha dalkaasi kenya ay ka geystaan dagaalamayaasha al-shabaab ciidamada maraykanka ayaa kenya hadda waxa ay kala shaqaynayaan la dagaalanka kooxda al-shabaab maraykanka ayaa dhowaan waxa uu qorsheynayaa inuu ciidamo gaara u soo diro kenya si ay ciidamada kenya uga tababaraan dagaalka ka dhanka waxa loogu yeero argagixisada gobolka waqooyi bari iyo gobollo kale oo xeebta ku yaala ee dalkaasi kenya ayaa ka mid a meelaha ugu badan ee dagaalamayaasha al-shabaab ay ka qortaan dhallinyarada iyagoo u ballanqaada in ay shaqooyin ay siinayaan hay-adaha ammaanka dalkaasi kenya ayaa dad badan waxay u xireen in ay al-shabaab ay kala shaqeeyaan askariyeynta dhallinyarada sidoo kale ciidamada kenya ayaa ku raajooga xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay weeraro kala duwana ka geysanaya gudaha dalkaasi kenya ciidamada dowladda kenya ayaa dhankooda maalmihii ugu dambeeyey waxay howlgallo ay ka wadeen magaalada mandheera halkaasoo inta badan ay dagaalamayaasha al-shabaab ay weeraro ka geystaan hoos u dhac ayaa ku yimid qudaarta la geeyo magaalada jowhar kadib markii ay waddooyinka xireen biyaha webiga shabeelle bashiir cali daahir oo idaacadda kulmiye uga soo warama jowhar ayaa warkan noo soo diray hoos u dhacan laga dareemayo khudradda lagu kala iibsado magaalada jowhar ayaa waxuu ka dambeeyey kadib markii suuqa magaalada jowhar ay soo buux dhaafiyeen khudrad aad u fara badan kuwaasoo laga keenay tuulooyin ku dhowdhow degmada jowhar beeraleyda ku dhaqan degmada jowhar ayaa khudradda u iib keena magaalada jowhar sidoo kalena u iib geyn jiray magaalada muqdisho iyo beledweyne taasina ay sabab u tahay fatahaada webiga shabeelle ay gooyeen waddooyinka magaalada jowhar taasina ay sababtay in hoos u dhac laga dareemo khudradda haddaba mid ka mid a ganacsatada suuqa magaalada jowhar ku iibiso khudradda ayaa sharaxayso hakadka galay ganacsigii khudradda ay u iib geyn jireen magaalada muqdisho iyo beledweyne waxaa warbixinkaasi ahaa nyaanyadan inay dad magaalada soo geli jireen ee maalin walba naga qaadan jireen ay koombadaas nagala gada jiray iyo garaafada iyo wax walba baadiye dad ka soo geli jireen hadda markay biyihii imaadeenna inay dadkii magaalada ku cislaatay inay yimaadaan oo yacni mashaakil iyo dhib ay kala kulmeen oo magaaladii cidna aynu soo galaynin annagana saa meesha u fadhino markoo gobolka nagu dhaca maalin walba aan yacni makhribadii meeshaan ka rawaxno maalintuu ilaahay wax naga siiyana aan ka qaadno cambahaas meesha ku jiro oo yacni caagaas afka ugu xiran gabaraa soo dhiibatay maan dheeray kasoo dhiibtay soomeyn rac way kasoo hirtay yacni lacag la-aan aawadeed annagaa hadda ah maanta gadayno oo kala hagaajiyayno kala tacsirkii wuxuu noqdo ah u dhiibaynaa maadaama yacni ay dhib keentay mootadii raacitaankeeda iyo lacagtii wax lagu soo qaadaya ee mashaakil yaha jireen liin dhalaanta 300-400 aan gadi jiray hadda boqolkaas xabaabira ma camal usoo tirsaday oon soo qaatay tanna waa kii shalay ii hiray isbuucyadii hore hadda waxaan ku kala iibsanaynay 80,000 shalay wuxuu ahaa $1 maanta waxaa lagu furay $2 sababta keentay inuu hoos dhac u yimaado waxaa waaye jidka ay mari jireen oo lagu qaadi jiray oo lagu safiri jiray inay biyo gooyeen oo yacni jidkii meel la mara lahaynin oo kalentood inay magaaladii 4 dhinac ka xixiran tahay oo meel loo baxa lahaynin wixii daqli magaalada ka soo go-a ee magaalada dhexdeeda yaalaan taasaa keenayso
yaayada dabar iyo soo gasho inta badan oo laga keenaa yaayada waa ta halkaan ku jirto jirkaana ku soo qaadanaa waa kala goosanaa markay yaani suuq saan oo kalantood ay wax badan ayna bixeynin oo ayna mar walba gadmeynin waa la kala gooya marka oo jirkaanka oo yaani ay dadkii magaalada kala furfurantay oo ku gadmaayo oo ku dhamaahay ama wax ka helaysid oo kalantoodna jirkaanka la iska soo qaata laakiin hadda jirkaanka waa wadaagnaa soo qaadnaa maadaama ayna bixeynin oo kalantood saasaa loo wadaagaa oo loo kala goostaa waa baaq jeediya dadka yacni oo ku saabsan inay biyaha hagaajiyaan oo kalantood inay yacni meel walba xirxiran tahay oo wax mashaakil oo dhan oo dhan isku xirxiran yihiin nagala hagaajiyo biyahaas si ay wax noogu furfurmaan ee wax noogu hagaajiyo bashiir cali daahir raadiyo kulmiye jawaar halka warkaasi aad ka dhigaysanaysaan waa idaacadda kulmiye markana caalamka ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in afrika waa qaaradda afrika ay la kulmayso mawjad saddexaad oo cudurka COVID-19. WHO ayaa sheegtay in kiisaska ay kor ugu kaceen 474,507 oo isku xiga laga soo bilaabo 20-kii bishan Juun. Ururka wuxuu sheegay in kororkan kiisaska uu muujinayo faafitaanka inuu ka dhaqsi badan yahay kii labaad ee qaaradda Afrika soo maray oo bilowday horaantii sanadkan. WHO ayaa eedo dusha ka saareysa dhowris la'aanta tallaabooyinka caafimaad ee bulshada oo daciif ah, kororka isdhexgalka iyo dhaqdhaqaaqa bulshada, iyo sidoo kale faafitaanka mawjada nooca cusub ee cudurka oo markii ugu horeysay laga helay dalka Hindiya oo laga soo sheegay 14 dal. Ururka wuxuu sheegay in 1% kaliya dadka reer Afrika si buuxda loo tallaalay. Madaxa xarunta ka hortaga cudurrada ee qaaradda Afrika John Nkenga Song ayaa sheegay in mawjadaha saddexaad la timid darnaan iyadoo wadamada badankooda u diyaarsaneen. Wanageynta warkii caawad ka dhigaysanayseen KNN oo ku maasantihiin dhegaysiga iyo la socodka wararkeena nabadgelyo.